wiil dhalinyaro nabiga u yimid sallallahu alayhi wasallam sida Ahmad ay warinayaan Tabarani wiil dhalinyaro u yimid wuxuu yiri rasuulka Ilaahay oo zinada ii ogolow ii fasax aan zinaysta ii fasax طبعا إيمان باكو جرا وإلا هدوسا إيمان يحشوت كجري لهين إذن بموسى ويديست النبي صلى الله عليه وسلم بنان كيسو كقرابا لها وإلا وحى النبي أوكيانو ويديسان إن الله فصح الله إذن إيمان باكو جرا وحوس إسلية وحوغا رخصة أما هيلي كرتا رسولك إلهي والزنا دا إيه إذن ساسو كويل دادكي باكو كعي wiilkii waa lagu qayliyay waa la isugu tagay war waxaad sheegaysaa nabiga la dhaaf baa leeyahay maxay tahay waxaad akhriis nabigu waa ka duwanaa dadka iyaga salawaatu rabbi wasalaamu alayhi macallin dadka wax bara midka ugu usluub fiican buu ahaa dadku markuu khalad ka dhaco nabigu sallallahu alayhi wasallam kuma qayliye jirin ma handadi jirin bal nabigu sallallahu alayhi wasallam intuu dajiyo tartiib wax ugu sheegi jiray وأو يرى النبي صلى الله عليه وسلم كالي سودو أكتيسو صوفرست النبي صلى حكمة له آدو قيمة بدن بوحوقات دعيه وحكويري زينة آد عطسنا يسو هو يدا إن لغو سمايا مجلج أشاي مركز سويري مايا إلهي بانكوت نارتي لم تشعلي من الرب هو يدا إن لغو سمايا إلهي مدح فرشاد هذا هاي قدقه nabigu wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam dadkuna hooyooyinkood lama jecla dumarka qaarkood waa hooyooyin dad bay dhaleen dadkay dhaleen lama jecla waxa in lagu sameeyo su'aal labaad buu nabigu weydiiyay sallallahu alayhi wasallam gabdhahaaga gabadhaada ma la jeceshay hadaad gabadh dhali lahayd gabadhaada in xumaanta lagu sameeyo ma jeclaan lahayd maya wallahi buu ilaahay madax furashadaada hayga dhigay nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam dadkuna gabdhahooda lama jecla dumarkan aad leedahay ugu fasax rag baa dhalay oo gabdho u yihiin waalidiintoodii aabahoodna lama jecla hooyooyinkoodna lama jecla su'aal saddexaad buu nabigu weydiiyay wuxuu sallallahu alayhi wasallam walaasha ma la jeceshaa in lagu sameeyo maya buu yiri ma laba jeceli madax furashadaada Allah iga dhigay tanna rag bay walaal la tahay walaalaheedna lama jecla in lagu sameeyo eedada ma la jeceshahay maya dumarku rag bay eedooyin u yihiin iyo dumar lamana jecla in lagu sameeyo habaryarta ma la jeceshahay maya dumarku habaryara waxay u yihiin dad kale dadkooduna lama jecla in lagu sameeyo Allahu akbar wuu fiirso waa miisaanka saxda ah walaasha lama jeclid oo hooyada lama jeclid oo habaryarta lama jeclid oo gabadhaada lama jeclid oo eedada lama jeclid oo qaraabadaada lama jeclid oo hadii xumaanta lagu sheego waa dagaalami oo dilbaad ka xigtaa oo karaamada iyo sharafta iyo cirdigaad ilaalinaysa kuwan aad xumaanta ku sameeynayso soo iyagoo kala ma aha miisaankaas uu nabigu dhigay salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow ehelkoodana la jeclow waxaad ehelkaaga la jeceshahay dadka ehelkooda la jeclow waxaad naftaadii ehelkaaga la neceb tahayna dadka ehelkooda iyo naftooda la necbow adoo kale way dadku markaasuu nabigu sallallahu alayhi wasallam wiilkii yaraa gacanta saaray oo u duceeyay wuxuu yiri ilaahu dambigiisa dhaaf qalbigiisana daahiri xubinkiisa tarankana ilaahu xifdi buu nabigu sallallahu alayhi wasallam dhacdada wixii ka dambeysay wiilkii dhalinyarada ahaa oo dib dambe xumaan fiirinaya lama arkin darsigii nabigana waa qaatay ducadii nabigana sallallahu alayhi wasallam ilaahay baa u aqbalay waa darsi duruusta dhalinyaradu inay wax ka qaadato u baahan quraanka kariimka wuxuu inoo sajilo inoo qoray miisaal aad u cajab badan oo isagana tusaale oo dayasho mudan وانا قصة النبي الله يوسف عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام في سورة يوسف كتمت قصة عجب بدن واحد ويل دليراه ودأدي دلير نمدا تشوغا وولا الذي عيل كردين وعيل كإلهي كساري وقري نين وزير أولها تغي وهويني دي أوكوهوس نولا أدون أهانت أوهيزتي سيد أهانت أوهي
ee uu ku hoos noolaa ay damaaci ka galay sida qur-aanku tilmaamay damac baa galay way isu diyaarisay iridihii bay xidhay asaguna waa dhalinyaro waa haweenay guri fiican iyo reer fiicanna ka dhalatay oo wasiir baa qaba sida la sheegana naag qurux badan bay ahayd wixii dumar loogu xilan lahaa oo dhan baa diyaara wax alla wixii laga cabsan lahaayoo dhan meeshay ka saartay ayadii baa dalbanayso isagu ma dalbanaya iyadaa raadsanaysa gurigu waa xidhan yahay oo wax walba waa diyaar isaga waa qariib oo dadkiisii ma dhex joogo ruuxu markuu dalkiisa ka maqan meelaan laga aqoonin jooga xumaantu waa u fududahay laanna cidna kama xishoonayo qariibna waa yahay dhalinyarana waa yahay shahwadiisa meeluu ku gutana ma jirto xaas iyo adoon midna ma laha wamaca daalika way u hanjabtay oo waxay ku tidhi haddaadan samaynin xabsigaad ku uri oo waa dulloobi intaa dhan iyadoo la sameeyey dhalinyarana uu yahay wixii rag ku jiray baa ku jira wixii dhalinyaro ku jiray baa ku jira wamaca daalika nebiyullaahi yuusuf isagoo dhalinyaro ah oo intaasoo dhan diyaar garowday yuu haddana wuxuu yidhi macaada allah magan allah marka u yeedhatay hayta laka gogashii waa diyaar iyaduna waa diyaar soo dhowow kaalay macaada allah magan alla buuri ilaahay baan magan u ah innahu rabbii axsana mathwaay guriga ninka iska leh waa sayidkaygii deegaankayguu hagaajiyey gurigiisii baan ku noolahay gogashiisa inaan halleeyo ma aha innahu axsana mathwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun daalim baan noqonayaa mana liibaanaya haddaan gogasha ninka intaa ixsaan ii sameeyey gogashiisa markaan halleeyo daalim baan ahay ilaahay agtiisana dulmi baan ka galay saas daraaddeed haweeney yahay raalli ahw ma samaynaye waa maray eryatay oo la isku rafaaday oo maradiisa jeexday oo u cararay oo daba oroday kadib waxaa ka dambaysay mayna samrin ma qancin haweenkii magaaladay isu keentay sheekadeedii markay magaalada gashay si ay u qanciso haweenkiibay isu keentay gurigeeday ku soo uruurisay yuusufna meel bay ku diyaarisay markay meeshii soo fadhiisiisay howla u dhiibto howlihii hayaan bay tiri ukhruj calayhim ku soo bax yuusufow yuusuf hadduu soo baxay ilaahay qurux buu u dhaliyey sida nebi maxamed sheegay sal alla alay wasalam quruxda bini aadamka niskeed yuusuf baa la siiyey reer qurux badan buu ka soo jeedo ilaahay qurux u dhaliyey dumarkii haddii uu ku soo baxay iyagii dhabba waa kala badbateen waana isgaran waayeen hawshii ay hayeen waxay bilaabeen inay farahooda iyo gacmahooda googooyaan waa isgaran waayeen wiilkanay ku indha saraxaadeen markaasaa waxay yidhaahdeen bini aadamba mehe waaba malaa'ig ayagii markay garawsho ka heshay ayay markaa hanjabaad bilowday hadduu yeeli waayo waan isku dayi mar kale dayn maayo hadduu yeeli waayo walle inaan xabsiga dhigi oo uu weliba dulloobi markaa dambe sida qur-aanku tilmaamayo makrigii iyo dhagartii iyada keliya kuma ekaanina magaalada dumarkii magaalada iyo wixii meesha ay isugu keentay mid walba waxaa hami ka galay inay habeen yuusuf la seexato sidaas daraaddeed baa qur-aanku ka cabiray kaydihinna dhagartooda kulli waa isu tageen yuusuf muxuu sameeyey marka magaalo dhan baa isugu tagtay waana wiil qariib ah addoon ahaan baa loo haystaa waa dhallinyaro baahida rag ku jirta muxuu sameeyey wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi rabbiyow inaan xabsi galo oo aan ku dulloobo ayaa ii dhaanta waxa ay iigu yeedhayaan iyo inaan zino iyo faaxisho ku dhaco xumaantooda haddaadan iga jeedinin ood adugu i kaalmaynin oo i ilaalinina xumaantan waan ku dhici allow i ilaali nebiyullaahi yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa kii xabsiga galay muddo dheerna xabsiga ku jiray ilaa ilaahay markii dambe kaga soo saaray riyadii boqorkiiyo qisada aada garanaysaa bal ka warrama soo midaal iyo tusaale mudan inaad ku dayataan maaha qiso kale axaadiista nebigu tilmaantay sala allahu calayhi waalihi wasalam gabadh ayaa abaaraa dhacay ninay qaraabo ahayn madeer bay u baahatay waxay tidhi ikaalmee
wari kaalmee mar ay ladnayd waa ina abaara jirin oo dhibaata jirin buu damcay inuu xumaan ku sameeyo nafteeda ka dalbaday way diiday abaaraa dhacay xoolihii baa baaba'ay gabadhii way gaajootay way soo mudatay waxay tidhi ikaalmeyn adeero maanta hoostaadaan joogaa icaawi fursaddaasuu damcay inuu kaga faa'iidaysto markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad rabto inaan ku caawiyo isu kay dhiib ma hayso wax kale way isu dhiibtay way oggolaatay laanna duruuf baa wadda markay isu diyaarisay oo uu labada lugood dhexdooda fadhiistay oo uu hawshii inuu qabto diyaar u yahay ayaa waxay ku tuurtay kelimad sida gantaalkii dhinaca kale uga baxday waxay ku tiri muxaawaladii isku daygii ugu dambeeyey waaye warniyahu ilaahay ka baq kaa tuntaasi xidhanna ha jabinin ilaa inaad idan ilaahay ku jabiso iyo galmo xalaala mooyaane ha jabin ilaahay ka baq bay ku tiri ninkii kelimadii baa kaga dhacday beerka oo wadnaha gaadhay markaasuu booday waa booday meeshii buu cararay gabadhii badbaaday sharafteedii badbaaday karaamadeedii badbaaday ilaahay baa sabab uga dhigay bal u fiirso baahi baa keentay waana dhalinyaro bikaara ah xumaanta iyo fuxshiga in ay samayso diyaar xoolana weliba waa la siinayaa ومع ذلك وعنتمي ويدي ويلقي كري ويدي ويقادن كري ويدي إلى مركي قدام بيسي حالد ميل أديك أي مريسو أي تبرتو قارسيسي إني تراهدو اتق الله ورإلهي كبق ورإلهي كبق وميشن هبربرنين إلا إناد كبربريسي إذن إيو فصح الله مويانا إيو قور علالا marka wakaa tusaalayaasha diintu ina baraysiyo dhaqanka wanaagsan ee leeyno jideynaya ka isaga waay ma aha dhaqanka reer galbeedka wasakhoobay ma aha mujtamacaadka maanta jooga inta badan wasakhoobay ma aha mustanqacaadka iyo qashinka lagu dhaxdhacay ma aha karaamadii oo dhimatay ma aha social mediaha iyo warbaahintu waxay baahinaysi ma aha curiyiga iyo qaawanaanta iyo akhlaaq la'aanta ma aha xishood la'aanta ma aha akhlaaq iyo qiyam la'aan ma aha qiyam iyo akhlaaq iyo dhowrsoonaan iyo cifa iyo xaq ilaahay iyo wixii anbiyada iyo rususha laga soo gaaray iyo wanaaga la dhaxlay ayay diinteenu inoogu yeedhaysaa dhalinyarooy dhowrsoonaada dhalinyarooy is-ilaaliya dhalinyarooy shahwadiina ka adkaada dhalinyarooy cifada iyo dhowrsoonaanta ku dadaala guursada oo guurka ku dadaalo isku ilaaliya haddii aydan guur heli karin awoodiisa lahayn intaad ka helaysaan allah idin kaalmayne hays wasakhaynin oo wasaqda iyo zinada iyo xumaanta iska ilaaliya sallu wa sallimu ala khatam al-anbiya'i wal mursalin allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa radallahu ma'an as-sahabati wat tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين